qabri ninkii loo wado lama kala qariyo. Halkan waxaa taagan magaciis Master Qadar, waxaa kaloo taagan Garidi iyo maxaa la dhihi jiray Lotaro, anigoo Nuur ah iyo Miss Aniso mar hore waxaan ku soo daray muuqaalkayga oo aan kaga hadlay gabadhii xog ogaalka ahayd oo gabadh la hadlaysay inay ayadu ahayd. Maymuun waxay sheegtay in la handaday muuqaalkan cid walbo xitaa haddii aad qof ma tahadu soo hadaltaa muuqaal dambe horta ma jirto. muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyay aan ka hadalno. ma rabo inaan cid maalin walba isla hadalno, cid inaan u jawaabo, cid hadalkasaan u dhahay Nuur Abko in la micnaha aan dhaho taas waa ka soo tagay waqti ahayd, waqtigeed hadda lama joogo. cid inaan u jawaaban ma rabo, ilaahow buuq walba hadduu dhaco ma rabo inaan jawaabo. waxaan rabaa bas su'aale inaan dadkan aan ila taagan aan weydiiyo. waxaan ka bilaabaa Qadar markaa dhimatad godka lagu geeyo keligaa aa lagu soo ilaahay micnaha maxaa la dhihi jiray wejigiisa hortagaayo, cid qabrigaas cadaabkaas kula qaybsanaysa ma jirto. Maymuun haweenkii markaan tagaynay wiilka kaamirada haaya aniga iyo adiga isla soconay, Garidna xog ogaal u ahaa laakiin qayb arrinta kor u kala socday. Maymuun suu ilaahay kula ogyahay wax handadaad ah ama wax arrin oo Maymuun ku saabsan oo xataa annaga aan hadal xun aan ku dhahayn ma maqash ma jirtaa? ma maqlin anagoo ninkan oo guriga joogno Nuur la soo wacay gabdhihii oo iida loo geeyay cashada xitaa ninkan ma cunin yaa dhegeysta fiican u dhegeysta cashada xitaa ma cunin wuu ka soo tagay gaariya maahinoo keenay guriga aadnay oo la yiri gabadhii tikid ay soo goostay maxaa dhacay oo gabadhii oo tikid Maynuuna la wacay Maynuun marka la hadlay oo baay maxaa waa baxa waa baaya wax ka helay cidna wax iga mahalin waa baxa guriga ugu tagnay guriga marka ugu tagnay waa wareysnay wax baala la ani xitaa maxaa lahay waa la hadlay baay maxaa dhacay wiilkan walaalkaaga Soomaali meeshan martii ku yahay anni martii anoo tahay maxaa qaldan qarasha soo baxay oo maxaa la tikida lagu soo gooyay juudiga adi inta u imaatay oo ina ka hel sida la rabay maxaa dhacay ani xitaa waxay dhacdo maxaa lahay qarada ii fahanto ka aamusay marka Maymuun cid wax yiraahdo ma lahan cid wax dhahday ma lahan wiilkan saas ogaada aad iyo aad u maasantahay Garidi waxaa tahay maanta qofkii sharciga gacanta ku hay sharciga maanta dhex joogta suu ilaahay kula ogyahay ani adiga iyo wiilka hadda kaamirada hay waxa kamid ahayn dadkii laboorka soo kaxeeyay Maymuun waxay tiri si sharaf leh soo dhaweyn macnaha maxaa la dhihi jiray guriga la iska kay tuuray arintaas maxaa adiga ka ogtahay suu ilaahay kula ogyahay arintaas waxaan ka ogahay macnaheedu horta saddexdeena soo dhaweynay oo gaariga maxay hataa macnaheedu elboorka waa nooma gelin xildhibaanadii oo hoteelka elboorka laga galay iska lahayd oo la wada yaqaan xildhibaanada hataa waa u gaftay waa maqlay waa arkay xildhibaan ma ahaynay tirno marka aan gabadhaas sax ma aha ma saxna gabadhaas boliis yaagshid joogo ila soo hadlay aniga inta iyada imaanin ma garad marka waxay dhaheen gabadhaas ninaa qaba ninkaas saaxiibkaa waay daacad waay haddaba qarash u soo diray aniga og naag weyn oo gaanjiba iyada la qayeesho ayaa $150 laga siiyey lacagta hataa oo aad dirtay sidii boliiska yaagshid joogan ay dhaheen afkooda igu dhaheen oo teleefon aadi ay igu dhaheen marka aan naagtaas sax ma aha ha ku logeen Soomaaliya taas oo qabrin lama galaayo macni wiligeey been ma sheegin aniga noloshay been ma sheegin anaa marka waxaan ku dhahay ninkaasna inuu been sheegaa laga yaabaa waa xaqiijinaynaa arrintan waa ogaanaynaa waa xaqiijinaynaa aniga taa macni boliiska niyo sidii been isuma sheegan ku dhahay wili arrintaas ka taxadirsanooda ku dhahay wili aad iyo aad u maasan tahay adoo soo koobaayo adiga inta ogeyd maxaa la dhihi jiray inta ka warqabtid oo ilaahay kula ogyahay ka hadal inyo asxaab inta ka warqabay heed habeenkii gabadha waan soo wacay gabdha la joogtay Nuur anaga la joogay Nuur xitaa gabadha gurigeena ma keenin guri gabdha geey wuxuu dhaaniyo lacala gabadhan waxa u baahan kartaa hadii u baahatin inaan iweydiisid waa iga xishoona gabadha ugeena gabar isfahmaan Soomahan habeenkii waan soo wacay waxa la gabadha tikada qaadatay waa biyaabnay ani Nuur waa baxnay iyo qadarna la socday waa baxnay xaafada tagnay gabadha waxa dhaanay abay maxaa ka qaldan hadii wax ka qaldiin noo sheegada anaga ishada ku sameeynay horta ala kulli hal warkan soo koobay dabcan horta gabadhii way diiday inay joogto Nuur xitaa waxa dhay abay iska joog xaflada ku dhigayna baabaa ku dhigayna markaas bax xitaa waxa la bis ila bari la joog bari tikidka lagu baajina ma bijoogaya dad marka qofkaas waxa waay wallahi horta Nuur qalad miskanaadi Nuur qalad leeyahay guriga si joogu keenan laha gabadhan laakiin Nuur beedho uu keenay laakiin guri asi adeegaya ma keenin